waxaa yimid farmaajo madaxweyne federaalka Soomaaliya halku noogu yimid. Waanu sheegnay waxa halkaa ka jira inaysan mudnaanta galmad uginaysan ahayn. Waanu deedinay sidaasaanu ku deedinay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu soo qoray warqad sharci ah asagii xaafad markaa madaxweyne ahaa. Waxa halkay noogu yimaadeen galmudug dhismaheeda iyo xidmaayadooda, fadhigooda, xaruntii inay tahay cadaado. Arrinta noocaas ah waa sugaynay, mayna helin, weli waa sugaynay. Waxaa yimid ra-iisul wasaarihii oo halkaa noogu yimid oo yidhi waxaan rabaa galmudaan sukeenno. Waa u ducaynay galmud hadduu sukeenayo oo midaynayo oo cadaalad ugu dhisayo oo xaqiibsa ugu dhisayo sacabka mutunne, waan aqbalnay. Intaas arrintii ahayd waxaa ka soo baxay waxaan la filayn oo hadduusa mar wuxuu danayn lahaa yimaadeen. Aa madaxdi noo sheegtay oo madaxweynuhu lahaa oo ra-iisul wasaaruhu lahaa ballankii ay noo sheegeen xagay mariyeen su-aal weeye. Midda labaad, intaasoo ballan markay sameeyeen haddii la waayey midda maanta u tagayna usmar nuxurkeedu muxuu yahay? Ma garanayno, ma tagayno, uma soconno. Dhuuso mareen banaankaasoo duulay, laba goor banaankaasoo duulay. Markii hore iyadoo maamul loo dhisan yahay oo waxmeen ixaab la yidhaah oo ilaahay la barwaaqayey ee khayrkaasi barwaaqa la siiyey iyadoo cadowgu yahay lagu soo duulay, maal iyo nafa waa la baabaashay. Dabadeed duulaha laga soo celiyeen, godi laga soo warareen, waa la ogaa wixii ka dhacay. War meeshii intaa samayday oo aan la iskaga imaan oo aan dushiisa la samayn oo codka wada shan aan la arag, war dhiigga cadaadood ma xalaal ba? Maaha, maaha xalaal. Waa diidanay ilaa la garto oo ilaahay fahamsiiyo dowladda oo xaq cadaala ay garato. Waxaan aqbalaynaa ma jirto shan dambe oo ay leedahay ka qaybgeli mayno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo galmudug dad isxooga ma ahan, dad isku dayana ma ahan. Annagu qabiilaan naqaanaa, xisbi ma naqaano, wax shaqaana kuma lihin. 11 qabiila galmudug u dhisatay, waxaa lagu dhisay cadaado. 89 xildhibaan ayay ka koobnaayeen. Ummaddii meesha iskugu timid oo Soomaaliyeed waxay markhaati ka noqdeen sharafta iyo karaamada iyo soo dhaweynta deegaankan iyo dadkiisa Ilaahay ku arsuqay. Hal qof iyadoon wax ka gaarin ay dowlad ku dhisteen, meeshaasayna ka laabteen. Mar labaadana waxaan ugu baaqaynaa xaruntiinnii macaaneed cadaada cidina kaama lahan mar labaad inaad ku soo laabataan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leenahay ururka degan dhuuso mareeb xalaal uu laayay. Ururka degan dhuuso mareeb wuxuu laayay, ma garanaysaa reer cadaado? Ururka degan dhuuso mareeb wuxuu laayay reer Goonilabe. Hadday reer xalaal iyagu heshiiyaan, hadday is aqbalaan, annaga dadkii nala ka laayay iyo dunuubtii nala ka galay xisbiga dhuuso mareeb degan haddaan saneebaana wali alkabaana wada xaajoon, ma aanan ka wada xaajoon. Dadkii annaga dadkeennii laayay oo dhiiggeennii galay oo ummaddeennii laayana maba aamini karnaba. Galmudug haddii la dhisanayo wax laga wadaagayo goobteedii koowaad baan joognaa. Goobta hadda naloo kaga yeerayna waa goob cadiifadeedu badan tahay oo dhiigganagi yaallo oo dullaankeedii yaallo oo nin walba wixii laga qaatay ka muuqda. Waxaan oran lahayn magaca markii la sheegahayo dhuuso mareeb gobol bay ahayd, gobolkay ahaydna waa la dhaafiyey, cadiifad baa loo bedelay, hawl culus baa loo bedelay, duulaamaa lagu bedelay. Haddana ra-iisul wasaarihii baa yidhi waxaan ka dhigayaa haddii la yidhaahdo xaruntii baarlamaanka, goobtii dib u heshiisiinta, caasimadii gobolkii. Gobol waan u ogolayn, caasimadana qayb bay u heleen, laakiin waxayse qaybta u leen laga daayaan oran lahayn. Waxaan hadalkay ku soo ururinayaa, kamana qayb geli doonno, shaqana kuma lihin, awood qaybsina ma ahan, dood wadaagna ma ahan, dal wadaagna ma ahan. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dadka aan isku danta noqon karno, oon dareemayno cudurka aan ka qabno kale inay ka qabaan, ay sukaaya keeneen meeshay doonaan ha nagu waceen, hadday doonaan annaga gogosha u dhigayna, hadday doonaanna meel kale ha dhigeen. Waxaan leenahay intaan isku danta nahay
aan tashanno galmudug waa la kala raray nin walba ninku ku danyaha raaco ra-iisul wasaaruhu ururkii dhuusamareeba istuu ku biiray isagoo ku dan noqday innagana intii aan ugu dan ahaan raacaynaa intay nagu dan aan isku tashanno saasaan leenahay saasaan soo jeedinaynaa haddaan cawdo isugu tegayno iyo dan xaraale isugu tegayno iyo dan gaalka isugu tegayno iyo dan cadaada isugu imaanayno waxaan leenahay intaan isku dantannahay aan tashanno.